aan shacabka jabhada Soomaaliland ehelkii qaraabadii ku geeriyooday madaxweynihii hore mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo runtii taariikh fog oo aad u quruxsan oo runtii la oran karayo in xaliyeygu umada ka baxay buu ahaa waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkay maanta uu naga hooseeyaa Ilaahay dambigiisa dhaafo Ilaahay qabriga u nuuro Ilaahay u naxariisto Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121 soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab